اسمقل يا داوشو ونكسن صاحب يالكسو دواد ورركا عالمكا يا صومالي دا وافر يا طبانكا بيش لولي سندكا لبادا كون يا لباتنكا قضبادا اقوا وين اواركا يغا اتكو داون دون تانا وحاكمي دا امنيغا مقالادا دوسا مريب او سيوين لو اتكيي اي وفدي اوهو قامينا يا رئيس الوزارة غيري او سي انهوري لو ارقلوغو سو دوية مقالادا سي gudoomiyash labada aqal oo diiday qorshaha looga reebay shirka magaalada dhuusamareeb go'aanka ku gaaray inay ku biiraan iyo madaxweyne farmaajo oo shirkaasi u xirxirtay wararkii ugu dambeeyay diyaarad maanta ku burburtay garoonka diyaaradaha ee magaalada baladweyne xog iyo macluumaad dheeri oo aan idin kaga hayno Moose Soodi oo ka caroodi qorsha Villa Soomaaliya ay u soo dhiibtay ugaaska beesha mudulood oo lagu joojinay shirka beeshaasi iyo sargaal shabaab oo ku nafwaayay qarax uu diyaarinayay intaasii daawad yar waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa markana waxaad ku soo dhawaataan iyaga oo fidsan aynu ku bilaawnay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Qayre iyo wafdi uu hoggaaminaya ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug safarka ra'iisul wasaaraha Qayre ayaa waxa ku heelinaya xubna ka tirsan goolahiisa wasiirada iyo mas'uuliyiin kale waxaana garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb ku soo dhaweeyay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor madaxweynaha Jubaland Axmed Madoobe madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo waliba madaxweynaha Puntland Saciid Cabdillaahi Dane intaas ka dib ra'iisul wasaaraha Qayre ayaa waxa loo galbiyay gudaha magaalada Dhuusamareeb waxaana inta uu halkaasii ku sugan yahay kulamo kala duwan la qaado doona madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka oo ku sugan halkaasii wajiga labaad ee shirka magaalada Dhuusamareeb oo u dhaxay madaxda dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada ayaa maalmaha soo socda furmi doona kaasoo looga arinsanaya hanaanka doorashada ee dalka uu galayo shirkaas ayaa waxa ku baaqay madaxda maamul goboleedyada dalka iyadoo warmurtiyeedka ka soo baxay shirka madaxda lagu sheegay inaanay dalka ka dhici karin doorasho qof iyo cod oo waqtigeeda ku dhacda sidaasi daraadeedna tubta farsame ee qabsoomidda doorashada dalka ay noqoto mid taladeeda loo dhanyahay sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa maalmaha ama saacadaha soo aadan gaari doona magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud isagoo ku biiraya shirka wajiga labaad ee magaaladaasi uga furmaya madaxda maamul goboleedyada iyo dawladda federaalka ee Soomaaliya shirkan oo xasaasi ayaa go'aan looga gaari doona doorashada la filayo in dalka uu ka qabsoomo dhinaca kalena warar lagu kalsoonaan karo aan helnay ayaa sheegaya in gudoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay maalmaha soo socda tagi doonaan magaalada Dhuusamareeb uu ka furmayo wabiga wajiga labaad ee shirka madaxda dawladda federaalka iyo kuwa maamulada dalka labadan mas'uul ayaa qayb ka ahayn madaxda lagu casuumay ee federaalka shirka magaalada Dhuusamareeb gudoomiye maxamed mursal iyo abdi xaashi ayaa la tilmaamay inay qayb ka yihiin madaxda lagu casuumay wajiga labaad ee shirka madaxda dawladda federaalka iyo maamul goboleedyada isla markaana labada dhinac ay aqbaleen casuumada shirkaasi ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Qayre iyo wasiir ka tirsan xukuumadiisa ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb iyagoona halkaasii uga qayb galaya shirka wajiga labaad ee madaxda maamul goboleedyada waxaana halkaasii uga soo horeeyay wafdi hordhaca wararka ayaa intaas ku daray in qamisa soo socota ee madaxweyne farmaajo safar ku degi doona magaaladaasi si uu uga qayb galo wajiga labaad ee shirka gaas oo looga hadli doona arrimaha doorashooyinka iyo arrimo kale warmurtiyeedka ka soo baxay wajiga koowaad ee shirka madaxda dawlad goboleedyada waxaa lagu dalbaday in madaxda heer federaal ay ku soo biiraan kulanka looga tashanayo doorashada dalka geedi socodka iyo waliba habka loo marayo inkastoo aan la shaacin magacyada labada gudoomiye aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya halka aad nagala socotaan waa shabakada wararka maanta markana magaalada baladweyne garoonka diyaaradaha ee magaalada baladweyne ayaa maanta waxaa ku burburtay diyaarad nooca xamuulka oo rabtay inay cagadhigato garoonkaasi diyaaradda ayaa xilliga ay cagadhigan rabtay garoonka burburtay kadib markii ay ka baxday dhabaha diyaaraduhu ku ordaan isla markaana uu u baxay mid ka mid ah taayaradeeda sida ay ogaatay warbaahinta diyaaraddaas ayaa si gaar ah ugu kiriisnayd qaramada midoobay iyadoo lagu guuleystay samata bixinta duuliyihii waday diyaaradda iyo laba kale oo caawiye ahaa diyaaradda burburtay ayaa sidii gargaar loogu talagalay dadkii ay saameeyeen fatahaadaha gobolka Hiiraan kaas oo ka soo qaaday dalka Djibouti dadka ka agdhowa garoonkaasi ayaa sidoo kale sheegay inay arkeen diyaaraddu isku dayaysay inay fariisato garoonka balse si lama filaan ah hal mar ay u arkeen iyadoo holciisa
diyaaradda ayaa gabi ahaanba ka baxday dhabaha diyaaradda ay ku ordaan xilli uu dab qabsaday kadib markii uu baxay. mid ka mid ah taayirada diyaaradda sida warbaahinta dowladda u sheegay taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Hiiraan, taliyaha ciidamada Jabuuti ee gobolka Hiiraan Kornel Cabdilaahi Muuse, oo isaguna warbaahinta la hadlay ayaa xaqiijiyay in la badbaadiyay 3 shaqaale oo saarnaa diyaaraddaasi. diyaaradda oo sidii gargaar u badnaa raashin ayaa waxaa sawiro laga soo qaaday muujinayeen dab xoogan ku sii fidayay qayb ka mid ah garoonkaasi, iyadoo gabi ahaanba u shufbeelay raashinkaasi. maamulka garoonka iyo dowlad goboleedka oo iyagana aan la xiriirnay ayaa gabi ahaanba ka gaabsaday faahfaahin intaasi ka badan, iyagoo ku gaabsaday inay dib warbixinta kaga bixin doonaan. geesa kalena gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayta Ibraahim ayaa ka hadlay diyaaraddii xamuulka sidee ku burburtay maanta duhurnimadii garoonka diyaaradaha ee magaalada Baladweyne Ugaas Khaliifa. gudoomiye Cali Jayta ayaa waxa uu sheegay in diyaaraddaasi burburtay sidee raashin ciidamada Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka ugu talagaleen dadkii ay saameynta ku yeesheen fatahadii ka dhacay magaaladaasi. waxa uu sheegay gudoomiyaha in markii diyaaradda ay ku soo degi rabtay garoonka ay mid ka mid ah lugaha u bixi waayeen, isla markaana ay dhacday sidaasina ugu kacday dab xoogan, hase yeeshee markii dambe lagu guuleystay in la damiyo. isagoo sii hadlaya Cali Jayta ayaa waxa uu nasiib dara ku tilmaamay in garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa ee magaalada Baladweyne uusan lahayn gaadiidka dabdamiska, taasina ay mas-uuliyadeeda ay qaadanayaan dowladda dhexe iyo ciidamada Amison. si kastaba, diyaaradda Baladweyne ku burburtay ayaa ah diyaarad ka diiwaan gashan dalka Kenya, isla markaana kasoo duushay dalka Jabuuti, waxaana laga badbaadiyay diyaaradda 3 ruux oo saarna, inkastoo dhaawacyo ay soo gaareen. senator Muuse Suudiyeel Xuuqi Ugaas Maxamed Cali Ugaas oo ah ugaaska beelaha Muddulood ayaa habeen hore waxaa dhexmaray dood kulul oo sababtay carab badan. kulanka ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in senator Muuse Suudi uu ugaaska ku eedeeyay inuusan dhexdhexaad ka ahayn shirka Muddulood uga furmaya magaalada Muqdisho. senator Muuse Suudi waa carooday weliba si xun ugaaska ayuu ku eedeeyay inuu ku xiran yahay madaxtooyada oo diidan, shirkan dana gaar ahna u baajiyay shirka. waxa uu ahaa hadal kulul, ayuu yiri mid ka mid ah dadkii goobjooga ahaa markii doodan ay dhacaysay. waxaan ogahay dad uu ka mid yahay ugaaska indana gaar ahi oo dabada ka riixaysa Villa Soomaaliya u diidan yihiin shirka Muddulood, ayuu yiri senator Muuse Suudiyeelax oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in xalay ay sidoo kale dhaceen kulamo gaargaar oo arrintani ku saabsan, kuwaasoo warar hordhacay sheegayaan in is afgarad laga gaaray. madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed haddana ka mid ah musharixiinta la filaya inay isku soo taagaan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka soo horjeestay in lagu gorgortamo mustaqbalka caruurta Soomaaliyeed xilli ay taagan tahay dood ku saabsan shahaadooyinka ardayda ku sugan deegaanada Puntland. wasiirka waxbarashada dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdilaahi Goodax Bare ayaa sheegay in ardayda imtixaanaadka ku galaya deegaanada Puntland aysan heli doonin shahaado haddii aysan imtixaanaadka qaadin. wasaaraddiisa taasina waxay dhalisay dood badan oo dhibaato ku ah mustaqbalka ardayda. Guuleed waxa uu siyaasiinta uga digay inaysan ku dul ciyaarin mustaqbalka caruurta, isla markaana dowladda ay mas-uuliyad iska saarto arrintaasi. waxaana damqinaysaa in mar weliba xilligan oo kale laga doodo arrimaha ardayda Puntland iyo wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, waxay ahayd in qof waliba uu mas-uuliyaddiisa qaato oo arrintaasi xal laga gaaray xilli hore inta aan imtixaanka iman, maadaama la sii ogaa, ayuu yiri Cabdikariin Xuseen Guuleed qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka. dhibaato weliba oo soo gaarta mustaqbalka caruurtaasi, sida inay waxbarashada ka niyad jabaan, inay nacaan u qaadaan dowladnimada, iyo weliba ku dhaqanka go'aano qalafsan oo xagga caafimaadka, waxaa mas-uuliyadeeda qaadan doona cid walba oo si toos iyo si dadban u hor istaagta xaqiijinta halgankooda koowaad ee nolosha. waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalka ah iyo Puntland inay badbaadiyaan rajada iyo aayaha ardaydaasi oo ay hab tanaasul ahi ku xaliyaan dooda sanadkan. wixii sanadka ka dambeeyana waa in arrintan jiha maangal ah oo laysla ogyahay loo dhigaa. hagaajinta mustaqbalka caruurta waa kaydka ugu weyn ee qarannimada, ayuu hadalkiisa ku soo gabagabeeyey Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug haddana musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ee 2020-2021. ugu dambeyntiina, sargaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa ku nafwaayay qarax uu ku diyaarinayay meel ku dhow xuduudda Soomaaliya, gaar ahaan waaxiga Mandheera. ninkan ayaa waxaa ku qaraxday miina uu rabay inuu ku aaso deegaankaasi oo lagu magacaabo Geneva, sida uu xaqiijiyay taliyaha booliiska waqooyi bari ee Roman Borne.
بوني ايا سيدو كلا شاگين قرا حمينا دا سيسان وحقا سارئيه كسو غالين شعبكا كونو لديگان كاسي بلسو كون فوائنين كي مليغا يي تاليها ايا نسيب داراكو تلما مينيسان جوجين كارين فلالكا نوع عاني اي كوحدة ارقا جحيسة دا قرا حيادة اوغو آسان بلسا اي حوجين ايان امنيغا ودوين كا ايكو سعدالان سارئيشو انت بادن للا بيكسة دا قرا حيادة سيياغو غعانكي هلايا ددوينها waxaa intaasii ku daray waa run ma joojin karno dhacdooyinkan oo kale balse anagu kaashanayna dadweynaha waxaan ku dadaalaynaa inaan xaqiijino amniga wadooyinka taliyaha ayaa ugu dambeyntii sheegay in kordhiyeen howlgalada ka dhanka ah kooxaha argagixisada al-shabaab iyagoo dhawaan gacanta ku soo dhigay laba ruux oo ku hawlan qarax iyo walxaha ay u adeegsanayaan ilaa iyo haddana ma jiro wax war oo ka soo baxay kooxda al-shabaab oo ku aadan qorshahooda fashilmay iyo waliba sheegashada ciidamada Kenya kooxda al-shabaab ayaa iyada mararka qaar weerar iyo qaraxyo ka fulisa gudaha Kenya kuwaas oo ay ku bartilmaameedsato saraakiisha ciidamada Kenya iyo xubno kale oo muhiim ah gudahan daawad iyo warkii aad kala socoteen channelkan waa naga inta fadlan hadii aad nagu cusubtay nagu soo biiro subscribe sar sidoo kale qaybta gambaleelka taabashay ku soo gaaraan wararka inoo halkan isoo gelino waana mahadsantiin.